Aisha waxaa lagu abaalmarinayaa gaari Propokis ah. Munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdinta Qur'aanka Kariimka ee bisha Ramadaan ayna soo qaban qaabisay jamciyadda Al-Furqaan Al-Qayriya oo ka shaqeysa arrimaha diinta ayaa lagu qabtay degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Tartanka xifdinta Qur'aanka Kariimka ee 30 juz ee Qur'aanka oo bishii Ramadaan loo qabtay qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada Qur'aanka ayaa waxaa gabagabadii shaacinta natiijadiisa ka qayb galay wasiirro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Maamulka degmada Cadaado wax garad culimowdiin aqoonyahan madaxda ugu sareysa jamciyadda Al-Furqaan ardaydii tartanka gashay waalidiintoodii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado. Madashan ayaa intii ay socotay waxaa abaalmarina lacageed oo dhan 1,000 ilaa 2,000 oo dollar la gudoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka xifdinta Qur'aanka, halka Aisha Cali Diirshe oo gashay kaalinta koobaad lagu abaalmariyay gaari. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye ayaa furay madashan lagu abaalmarinayo ardayda. Al-Furqaan aleena ayaa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Cadaado aleena hay ree Cadaado farxad iyo guul ay u tahay in halkan Qur'aankii lagu qabto munaasabadii sirmaanta lagu soo gabagabeeyo. Aleena Cadaado waa magaalo Qur'aan, waa magaaladii waxyaalo badan ay caan ku yahay, laakiin Qur'aankuna maanta ayuu ku biiri doonaa haddii Alla idmo in Galmudug ay tahay meesha tartankii Qur'aanka Ramadaanka lagu qabtay. Culimada iyo qaybaheeda kala duwan waxaa la xasuustaa in lagu tartami jiray waxyaalo badan, in lagu tartami jiray in la isradiyo, in lagu tarjami jiray in wax la iska sheego. Waxaan loo baahan yahay maanta in lagu tartamo khidmati lmujtamac, adeega bulshada in lagu tartamo, in ummadda diinta la baro in lagu tartamo. Waxaana soo maray marxalada badan la soo maro gudbay mar laga soo gudbay. Waxaa ilaahay mahadiisa maanta in la joogo mar walba waxay ahayso, waxa ay dadka barto, waxaa mujtamaca ay ugu toran tahay inay mar walba soo bandhigto. Waxaan rajaynaynaa in halkaas laga socon doono. Wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka qayb galay ayaa soo dhaweeyay dadaalka iyo ka shaqeynta diinta ee jamciyadda Al-Furqaan ay ku hoolan tahay, iyagoo u hambalyeeyay ardaydii kaalmaha ka galay tartanka xifdinta Qur'aanka. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo muwaasasada khayriga ah ee Al-Furqaan oo munaasabadan kasoo shaqeysay, oo Qur'aanka Ilaahay weynaysay, oo isku xirka intaas la'eg samaysay. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka aakhiraha idin saaro. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala markuu leeyahay innaa naxnu nazalna adikra wainnaa lahu laxaafiduun, macnaheedu waxay tahay dadkan aad u jeediin oo dabaal marinaysaan quluubtooda ayaa Qur'aanka Ilaahay lagu ilaalinayaa oo lagu kaydinayaa. Maanta kutub meel yaalla oo keliya maahane, dadkan quluubtooda ayuu Qur'aanka Kariimka ku xifdisan yahay oo ku ilaalisan yahay meesha uu ku jirana. Taaso aad aad u mahadsan tihiin. Mar labaad, jamciyadda Al-Furqaan si gaar ahaan ugu mahadcelinaynaa oo xafladan mas-uuliyadeeda koowaad lahayd iyo dadka kale oo ka shaqeynayay, waalidiinta iyo waraasada wax guuleysatayna insha allah waxa leenahay kuwa dambena ha guuleysteen, kuwii hore guuleysteena waa u mahadcelinaynaa. Runtii waxaan ku hadlayaa oo isoo wakiishay bahda waxbarashada, especially bahda waxbarashada ee ah mixeeto maadiga ayaan ku hadlayaa afkooda. Runtii waxay is yidhahdeen ma dhaweyn ugu daaweeya maana rag iga mudanaa fadhiya. Marka bahdaas anama magacooda ku hadlayaa, dhammaan bahdu waxay ka qayb galaysaa oo u tahniyeynaydaa oo ay raalli ka tahay xafladan quruxda badan ee jamciyadda Furqaan Al-Khayriya ay soo qabatay, ay soo qabanqaabiday. Runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Dhinacaad ka haydiin, dhinaciisa kale anaguna haynaa insha allahu tacaala. Qofku markuu labada maadaba isku barto, maadi iyo diin uu isku haysto, qofka kale runtii wax u dheeri. Gudoomiyaha jamciyadda Al-Furqaan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana xafladan abaalmarinna lagu gudoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay. Intii Ilaahay subxaanahu watacaala adareena waa ka soo qayb gashay, waxaan u doornay jinno ama guddi kii ugu sarreeyey oo dadka wax u qabalahaa, hadday noqoto aqoontii khibradda ay u leeyihiin, hadday noqoto daacadnimada iyo howlkarnimada iyo cadaaladda lagu yaqaano,
هذين نقطه رقبلا يو ربيتان كأيوها يان إن يدتك كر سوق هذا جزاهم الله خيرا وظل يدبد وإحنا كصبرتي وإحنا كسوسميين آدي آدنا لو جيقا إنه قف كستوجود يمال كل حياة إلهي سبحانه وتعالى سجن التوفيق يتلون أكسن أيوسيا كل دولار يا بال مرنك عليك هي الشهادة طبعا كجزء مترتمين ugu dambeyn wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ee maamulka galmudug xasan abdul qadir xuseen ayaa soo xiray madashan wada jamacnahay oo aysan aan wax qolo gaar nooga hareysa aysan jirin inaan qabanno hadii rabidno laakiin ma sheegi karo meesha ay noqon doonto insha allah hadii baan ka sheegi doonaa hadii rabidno jamciyadda alfurqaan ayaa sanadkii ugu horreeyay degmada cadaado ku qabatay madasha tartanka xifdinta qur-aanka kariimka oo ay ka qayb galeen in ka badan arday tira ahaan kor u dhaafaysa 70 Haashim Umar Xasan Raadi ayaa TV-ga Shabeelle Cadaado